madaxweynaha dawladda Jubbaland iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday. Waxaan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato ee Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashi iyo hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dibudhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kulley waqtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idin ka dhigo. Waxaan runtii hadalkay ku soo gabagabaynayaa in kulankii halka dhacay uu kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ay ka qayb qaateenna ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkay uga baxayaa. Madaxweyne, ku soo dhawow. Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland mudane Maxamed Abdullahi Deni iyo maamulka labada gole, wasiirada iyo golaha fulinta ee baarlamaanka ee gobolka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahadceliyo soo dhaweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee nagu soo dhaweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinaya inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida marwalba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay madaxweyne Saciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. Iyar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kale guura ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oo doorashadu soo dhawaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyay wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhul ah ninka maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaala in la helo shucuurul mas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegaya laakiin uu garto waxa uu ka tegaya waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Saciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon. Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasho uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo marka taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo wax kastoo marka caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dal ah
meel kale wax laga soo guuriyay cid kale wax lagaga dayday midkoodna wax dan uguma jirtay waxa iyaga ka dhaxay hadana midaas waad garan karaysaan marka inaan intii aan joognay xiriir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya ama heer federaal ama heer state baa inaan wada hadalo la yeelanayna sidoo saaxiibkii shiciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman ilaa wax waa in la isqanciyo xaggee wax inoo yaalaan aan aadna isugu boorinay cid walbana u sheegaynay in wax badan loo talaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta dan layda dhiban ee shabaab iyo mushkilada oo dhan Soomaaliya ay ku haysato waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta qof walbana ma berri waa lagala xisaabtami doonaa taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican ku soo dhammaan doonto wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey kulligeed ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka ee ka wada hadlayna mar labaad waxaan rabaa madaxweyne Saciid iyo reer Puntland inaan uga mahadceliyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya oo aan garanayna maanta dowladnimada xawar lagu degan yahay meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaanu annaguna gudi doono abaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aadka waxaynaysaano mar hadday Jubbaland la tahay tiyo labaad ee ku soo xigtay nidaamka federaalka annaguna aan si fiican u sii jiidi doono aan noqon doono muriid fiican oo macalinkiisii waxbaray wax kaga daya doono aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.